salaama saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka dabagalka wararka 29ka bisha 8-aad sanadka 2020 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa ka mid ah: ma la dilay igraanta Haliil Faarax, maxaa kiiskeeda ilaa iyo hadda loo qarinayaa? Hooyada dhashay igraan oo telefoon kula xiriirtay farmaajo iyo Rooble, maxay kala kulantay muxuuse ku yiri Fahad Yaasiin oo ballanqaad u sameeyey? Magaalada Beledweynena war farxad leh ayaa kasoo yeeray kadib markii ciidankii la wareegay xarumihii maamulka Hirshabeelle ee Beledweyne laga saaray magaaladaasi. Kacdoon wadayaasha shuruudo ayay soo bandhigeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Beledweyne warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahinna waxay kasoo baxayaan dad caraysan oo dab qabadsiiyey xarunta hay-adda bisha cas ee Baar Dheere. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in cudurka coronavirus saacadihii ugu dambeeyay uu soo ritay ku dhawaad 200 qof. Iyo maxay tahay qodobada heshiiska xasaasiga ah oo Turkigu iyo Qatar ay la gaareen Taliban? intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtay janaalkan, ku soo biiro subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey janaalkan. Haatana aan idinku wareejiyo wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan. Waad maasan tahay, halkan waa janaalka dabagalka wararka ee daawadayaal. Haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana, heshiis ayaa laga gaaray xiisadii ka taagnayd magaalada Beledweyne. Dhanka kalena, kooxdii kacdoonka wadayaasha ahaayeen ayaa waxa ay soo bandhigeen shuruud adag. Maamulka Hirshabeelle ayaa heshiis horraca la gaaray ciidamadii habeenka ka hor la wareegay xarunta maamulka gobolka Hiiraan oo ku shaqeeyo ee magaalada Beledweyne. Kadib kulamo saacado badan qaatay oo u socday madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, saraakiisha hoggaaminaysa howlgalkii fashilay safarkii madaxweyne Guudlaawo ku tagi lahaa Beledweyne, odayaasha dhaqanka iyo ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Rooble ayaa lagu heshiiyey in la qaado ciidamadii qabsaday xarunta maamulka iyo xerada guutada shanaad ee militariga Soomaaliya ee magalay. Ciidamadan ayaana soo gudbiyeen shuruudo ku aadan inay baneeyaan xarumihii ay qabsadeen toddobaadkii hore. Shuruudaha ay soo bandhigeen xubnaha la magac baxay badbaadada gobolka Hiiraan ayaana waxa ahayd: kow, inaanan loo raacin wax daalac ah, la bartin maameysan, laguna soo oogin kiisas maxkamadeed; labo, in loo fasaxo mushaaraadka hore looga xayiray iyo darajooyinka laga musuqmaasuqay sida ay sheegeen; saddex, in dib loogu celiyo xilalkii ay ka hayeen ciidamada kala duwan oo si sharci dara looga qaaday. Waa sida ay hadalka u dhigeen madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, wasiirka arrimaha guud federaalka iyo dub heshiisiinta dowladda Soomaaliya General Mukhtaar Xuseen Afrax, iyo ugaas Yuusuf ayaana si wadajira u aqbalay ballanqaadyadan in la fulin doono dhammaan shuruudaha ay saraakiishu soo jeediyeen. Waxaana ciidamada xarunta gobolka iyo saldhigyada kale qabsaday la faray in ay dib ugu laabtaan ciidamadii ay markii horeba ka tirsanaayeen. Wixii ka bilowda maanta, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, duqa magaalada iyo xafiisyadii kale ee shaqadoodu istaagtay ayaa dib u howl bilaabi doona sida uu qorshuhu yahay. Dhinaca kalena, isla xubnaha uu ka mid yahay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle ayaa waxa ay kulamo kala duwan xalay saacado qaat la yeesheen Jeneraal Xuud oo hogaaminaya isaguna ciidan ku sugan duleedka magaalada Beledweyne, kuwa oo kal horeba kasoo horjeestay dhismaha maamulka Hirshabeelle. Kulamadaas ayaana la sheegayaa in qeybo ka mid ah la isku afgartay. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in Jeneraal Xuud uu aqbalo heshiiska ay wadaan xubnahan uu ka mid yahay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Geesta kalena, hooyada dhashay Igraan Taliil ayaa war cusub waxa ay kasoo saartay kiiska gabadheeda. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada Igraan Taliil oo muddo badan lagu laayay gacanta hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ee NISA oo jirjaraayid qabata ayaa sheegtay in kiiska gabadheeda aan ilaa iyo hadda wax laga qaban. Iyada oo ay hadleen culimadii waxgaradkii beelaha hawiye iyo siyaasiinta, weli dowladda Soomaaliya wax way ka qaban la'dahay kiiska gabadheeda. Waa arrin la yaab leh oo aan hore uga dhicin Soomaaliya. Gabadheeda waxay iga maqan tahay muddo 2 bilood ah, ayay tiri Qaali Maxamuud.
هوي خالي أيانا شيكتي إنه وعدين نمبر كرئيس الوزراء محمد حسين روبلي مدحوين محمد عبد الله فرماجو بلس نصيب درو حياة المامتي إن أنا لقي جواب وعيتان كذا هوي خالي أيانا المامتي إنه سندل كان دور شكد عدونين إلا لقى سود دايو قبل ديدا وحينا كوها جبتي إنه إيجانا سوا أفضوبان دونان ددك سود جيدا قابيل أي شيكتي إنه هستان قبل ديدا gabadha waxa ay ka soo jeedaa 10 qabiil dadkeeda dhana waxa ay ka kala tirsan yihiin ciidamada gorgor iyo haramcad madaxweyne farmaajo hadii aad rabto inaad dadkan isku dhameeso adiga ayay ku taala hadii kala ka soo hadal xariiga gabadheeda igraan ayay tiray markala hooyo qaali oo ilmeenaysa hooyo qaali ayaan ugu dambeyntii sheegtay inuu soo wacay Fadi Yasiin oo ataliyaha yadanisa isla markaasna uu sheegay inay ka warsugto muddo 2 maalina waxayna sheegtay inuu san ilaa iyo hadda la soo hadlin lana marayo muddo 2 bilood ah warar iskhilaafsan ayaana ka soo baxay baaritaanka lagu hayo kiiska igraan tahliil faarax oo ah gabar u shaqeynaysa hay'adanisa oo hadda la leeyahay muddo 2 bilood ah kadib markii la waayay 26kii Juun igraan ayaana ahayd gabar aqoonyahanada oo aad ugu wanaagsan qorista waraaqadaha xiriirka xafiisyada sida dawladda ama hay'adaha kale igraan ayaana dhaxdegneed xeendaabka nisa oo ka xiran cirifka gobol iyo kan kilometer 0 taasi oo hay'ad afarta ku soo fiiqday ilaa iyo hadda macad ciidda wadatay igraan iyo ciidda bixisa amarka lagu watay igraan hase yeeshay qaar kamida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku ehelka ah igraan iyo kuwa aan ku ehelka ahaynba waxa ay eedeeyeen madaxda sare ee hay'adda nisa faahfaahinana waxa ay ka soo baxayaan dad careysan oo dab qabsiya xarunta hay'adda bisha cas ee degmada Baardheere wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gada ayaa sheegaya in dad careysan ay dab qabsiyeen mid ka mid ah xarumaha hay'adda bisha cas ee ku leedahay degmadaas dabkan ayaana baabi'iyay dhammaan qaybaha xarunta dawada ee hay'addaasi ka koobnayd inkastoo dadaalo ay sameeyeen dadka deegaanka qaarkood aanan ku guuleysan inay ka hortagaan waxyeelada uu dabku geystay muuqaalo laga soo qaaday xaruntaasi ayaana muujinaya dhismaha xaruntaasi oo guud ahaanba basbeele warar iskhilaafsan ayaana ka soo baxaya sababta ay dadkaasi dabka u qabsiyeen xarunta keedka dawada ee hay'adda bisha cas wararka qaar ayaana sheegaya in dadkaasi ay ka caroodeen mid ka mid ah shaqaalaha hay'adda oo shaqada laga eriyay taliyaha booliska degmada Baardheere Gaashaan la Cabdi Axiis Sheikh Xasan ayaana sheegay in falkaasi ay ka dambeeyeen 8 qof kuwaasi oo 7 ka mid ah sida uu sheegay ay gacanta ku soo dhigeen meedkii kalena ay ku daba joogan mas'uuliyiinta hay'adda bisha cas ee gobolka Gada ayaana wali ka hadlin talaabada lagu gubay mid ka mid ah xarumihii degmada Baardheere dhacdadan oo ka careysiisay dadka deegaanka ayaana noqotay mid loogu hadal heenta badan yahay degmadaas halka dowladda wadayaalna gala socotaan waa janaalka dabagalka wararka askari ka tirsan ciidamada Puntland wiil dhalinyaro ah ayuu ku toogtay gudaha magaalada Garoowe waxa magaalada Garoowe ka taagan xaasarad ka dhalatay askari ka tirsan ciidanka amaanka maamulka Puntland oo wiil mootada bajaajka ku shaqeysta ku toogtay bartamaha Garoowe wiilkan dhalinyarada ah ayaa lagu magacaabaa Cabdikariin Xuseen Mire waxaana askariga uu ku dilay wadada 30 ee magaalada Garoowe xilli uu shaqadiisa caadiga ku jiray si uu u dhacsado nolol maalmeedkiisa oo sidoo kale qoyskiisa ay ku xiran yihiin marxuumkan ayaana ku geeriyooday isla goobta lagu dilay sida ay sheegeen dad goob joogayaala lamana oga ilaa iyo hadda sababta ka dambeysa dilkan oo nuuciisa aan hore looga baran magaalada Garoowe askarta dilka geysatay oo wateen agaari yar oo nooca raaxada ayaana ka baxsadeen goobta uu dilku ka dhacay hase ahaatee saraakiil ka tirsan booliska Puntland ayaana sheegeen in dilkaasi loo qabtay laba askari ayna wadaan baaritaan ciidamada Puntland oo hubka ay wataan loogu talagalay inay ku ilaaliyaan dadka rayidka ayaa marar badan dhibaato u geysta shacabka aan waxba galabsan wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay kiisaskii ugu dambeeyay ee la xiriira cudurka COVID-19 wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa faafayn ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay ee cudurka corona 72kii saacadood ugu dambeeyay aanu ka soo gudubnay wasaaradda ayaana waxa ay shaacisay in guud ahaan wadanka cudurkan laga baaray 72kii saacadood aanu ka soo gudubnay 3,205 ruux waxayna sheegtay in laga helay 194 ruux gobolka Banaadir oo kaliya ayaa laga diiwaan geliyay kiisas dhan 65 ruux Puntland 60 ruux Somaliland 29 ruux Galmudug 20 Jubaland 18 ruux Koonfur Galbeedna 1 ruux oo kaliya kiisaska cudurkan dadka laga helay ee dhan 194 qof 95 kamida waa rag halka 99 kamidana ay dumar yihiin
bogsashada guud ee cudurkan ee wasaaraddu shaacisay ayaana ah saacadii ugu dambeeyay 74 qof inay ka bogsoodeen, halka cudurkan ay u geeriyoodeen 72 saacadood ka soo gudubnay 15 ruux. Tirada guud ee laga helay cudurkan inta uu dalku soo galayba waa 17,210. Bogsashada guud ee cudurkan inta uu Soomaaliya dhibaatada ku haya ayaa 8,286 ruux, halka dhimashada guudna ay tahay 983 ruux. Ugu dambeyntiina maxay tahay qodobada heshiiska xasaasiga ah oo ay Turkiga iyo Qatar la gaareen Taliban? Turkiga iyo Qatar ayaa si wada jir ah u maamuli doona garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kabul, iyadoo uu shirkad amni oo gaar loo leeyahayna oo Turkish ah ay sugi doonta amniga garoonka, sidoo ku cad heshiis ay la galeen Taliban. Heshiiskan oo qabyo qoraal ah ayaa la dhammaystiri doonaa kadib marka ciidamada Mareykanka ay soo gabagabeeyaan kabicitaankooda Afghanistan toddobaadka soo socda. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale khasab tahay inuu saxiixo heshiiskan, waxaana la filayaa inuu arrinkan wada tashi kala yeesho xulafadiisa NATO, gaar ahaan Mareykanka. Turkiga ayaana dhowaan soo gabagabeysay kabicitaanka ciidamadeeda ee garoonka kadib markii wadahadallo ay la yeesheen hoggaanka Taliban lagu gaari waayey heshiis ay ciidanka Ankara ku sii joogi lahaayeen garoonka kadib kabicitaanka Mareykanka. Turkiga ayaana muddo toddobaadyo ah sahaminaya suurtagalnimada ah inay sugto amniga garoonka marka ay ka baxaan ciidamada Mareykanka. Haddaba markaanu eegno faahfaahinta heshiiskan qabyada ah, ayaa ah Erdogan ayaa khudbad uu jimcihii jeediyay ku sheegay in Taliban ee Turkiga ugu yabooday fursad ay ku maamusho garoonka, hase yeeshee ay ku adkaysteen in amniga ay iyagu suganayaan. Si kastaba, labada dhinac ayaa hadda isku raacay heshiis aqabyo qoraal ah oo xal u noqon kara arrinkan, waxaana qodobada ugu muhiimsan heshiiskan ay yihiin: kow, Turkiga waxa ay Taliban u aqoonsanaysaa dowladda sharciga ah ee Afghanistan; labo, Turkiga iyo Qatar ayaana si wada jira u maamulaya garoonka diyaaradaha Kabul; saddex, Ankara ayaa sugaysa amniga garoonka iyadoo loo marayo shirkad gaar loo leeyahay oo shaqaaleeda iskugu jiri doonaan saraakiil hore uga tirsanaa militariga iyo booliska Turkiga; afar, ciidamada gaarka ee Turkiga oo noqon doona kuwa dharcada ayaa sugi doona amniga shaqaalaha Turkishka ee garoonka balse kama bixi doonaan xindaabka garoonka. Mid ka mid ah caqabadaha hortaagan heshiiskan ayaana ah in dowladdii hore ee Afghanistan ee bishii Oktoobar ee sanadkii tagay qandaraas lagu maamulayo garoonka siisay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Taliban ayaana u baahan inay heshiis gaara la gasho shirkadaasi. Arrinka ku saabsan ciidamada gaarka ee sii joogaya, Turkiga ayaa weli waxa u furan safaaraddeeda Kabul, kamana aysan soo daadgureynin dalkaasi diblomaasiyiinteeda muhiimka oo ku jira safiirka. Sidoo kale, xubna ka tirsan ciidamada gaarka ee Turkiga ayaa ku sugan Kabul si ay u ilaaliyaan safaaradda, halka kuwa kalena ay joogaan Islaamabad si haddii gurmad ahaan loogu baado loogu yeero. Sanadihii tagay, Turkiga ayaa ilaalinaysay qaybta military ee garoonka si looga hortago weeraro bannaanka uga yimaada. Horaantii xagaagan, Ankara ayaa ku dhaweed in Mareykanka ee la gashay heshiis ee ku sii wado howlgalkan, hase yeeshee degdegii ay Taliban kula wareegta dalka ayaana beddeshay xaaladda. Saraakiil Turkisha ayaana sheegeen inay rumaysan yihiin inay sii joogitaanka Afghanistan uu ka caawin doono inay ilaaliyaan danaha siyaasadeed iyo kuwa ganacsi ay ka leeyihiin dalkaasi. Guud ahaan, daawadayaal wanaagsan, warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka, fadlan hadda nagu cusubtay nagu soo biiro subscribe saar janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24 Gaza janalkan ku baahino. Aragtidiina halka oo nagu reeba muuqaalka share gareeya, laakiin waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.